hotelka mega balaase ee magaalada Hargeysa waxaa laga daahfuray arwada goobdeeq taas oo sanadkiiba hal mar laga daahfuro arwadaasi arwadan ayaa waxay ku haysa dharka noocyo kala duwan kabaha iyo sidoo kale cadarada waxaan halkaas laga faahfaahiyay waxay kaga duwan tahay arwooyinkii hore loo qaban jiray arwadani iyagoona sidoo kale sheegay in ay qiimo dhimis boqolkiiba ka tana ay ku jirto arwadu aniga ku hadlaya magaca goobdeeq arwada goobdeeq laga furay mega balaasa waxaan halka ugu bishaareeyay dadweynaha reer Hargeysa inaan halkan carwo ka furnay carwadaas oo nabo bilaabantay maanta bisha tahay saddex waxaanay dhammaan doontaa haddii ilaahay ka dhigo toddoba cashay noo soconaysa ilaa tobanka bisha ay noo soconaysaa waxyaabaha aad ka helaysaa waxaa ka mid ah dharkii caruurta dharkii ragga maxaan ku lahday cadaradii kabihii cabaayadihii dhammaan qurxintii nafta ay u baahnayd rag iyo dumar iyo caruurba ayaanu ku haynaa marka waxaan leenahay dadweynaha reer Hargeysa ku soo dhawaada carwada oo weliba dhiskaba fiican ka socda haddii ilaahay ka dhigo insha allah bidbillaahi kariim waxaanu halkan u joognaa inaanu xaqiinin carwada furitaanka carwada goobdeeq runtii waa fursad wanaagsan carwadu waxa ay haysaa dawa alaab kala duwan oo aad arki kartaan sida dumarkii iyo caruurtii iyo cadaradii iyo waxyaaba badan waxaan ugu bishaareynaa bulshada inay yimaadaan oo ay ka adeegtaan oo ay u adeegaan ehelkooda lix maalmood bay socon marka waxaan ku soo dhoweynayaa qof kasta oo ka mid a bulshada somalilan furitaanka carwada goobdeeq waxaan doonaya inaan ku bishaareeyo barshawanta reer Hargeysa inaan idin furnay carwo sanadeedkan ka furnay hudheelkan mega balaasa waa carwadii magaceedu ahaa goobdeeq waxyaabaha carwada laydinku soo bandhigay waxaa ka mid a dharkii ciyaalka dharkii dadka waaweyn rag iyo dumarbale meheradaha ka soo qaybgelaya waxa weeyaan waa dhowr labaatan meheradood oo qaarkood inoogu yimaadeen magaalada jigjiga markaas sidaa ayo ka soo qaybgal wanaagsan maanta waxaynu joognaa mega balaasa haddaba maanta mega balaasa waxaa laynooga furay carwadeenni goobdeeq oo iskugu yimaadeen in ka badan dhowr iyo labaatan meheradood haddaba dhowr iyo labaatankaa meheradood oo agabyo kala duwan haya waxaa laydinku bishaareynayaa inay carwadaasi idiin socon doonto toddoba cisho maantay taariikhdu tahay bishii sagaalaad saddexdeeda dhammaana doonto ilaa tobankeeda waxaan idin leynahay toddobada cisho ee ka faa'iidaysiga ka faa'iidaysa dhammaan reer Hargeysa iyo gobolada aga iyagaba macmiil ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 48 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dollar garaac xidig 885 afargees, haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland garaac xidig 225 afargees, kadib dooro 0 oo xidhmada casriga ee Kaynaan. Waxaa kale oo biribirkaaga u bedelan kartaa internet adigoo isticmaalaya xidig 34 afargees, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysa muddo 48 saacadood ah.